بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توعنا ونعكسنا وضياشا قيمة هي قدرين تنقمضا ميل والبوء الجوكتان. هلكاني ومرقاتي تي في كسو دوادة برامشك فلانقين تحوكت عالمك. وضبادة دا وضيال برامشك انو كيق دونها ديا لها ودلاء وراليك نقضو حاكم دا. وراركي يوجود دنبيه داق على علو صور ديح مريا عيدامة السودانية إثوبيا. تي بي ال اف او كسو جمع عيستي مقالوين ووين او كترسان قبل كتغريق يود داق على علو صور يغونا هلكاسي كسو عنايا. barnaamijka xog iyo macluumaad ayaan idinku gaheynaa iyo sidoo kale magaalo ka tirsan gobolka Tigreega oo xasuuqii ugu banaa laga geystay qodobadan iyo kuwa kale ayaan idin heynaa ee daawadayaal markale soo dhawaada waa hagaag aynu ku bilownay dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidanka dawladaha Suudaan iyo Ethiopia ayaa wali ka soconaya xadka ay wadaagaan labadaasi dal waxaana dagaalka markan uu yimid bartamaha xadka labada dhinac kadib markii ciidamada Suudaan dib looga soo riixay dhammaan aagagii ay ka qabsadeen gudaha waddanka Ethiopia laakiin saraakiisha ciidanka Suudaan waxa ay sheegayaan in tani ay la mid tahay qadadadii dagaal ee hore ay u degi jireen taas oo la micna ah in ay doonayaan qorshayaal kale oo dagaal dagaalka oo dhacaya maanta oo Jimca ah waxa lagu soo waramayaa in uu yahay mid culus lana mid ah kii shalay halkaasi ka dhacay iyadoo ciidamada Ethiopia safaf ballaaran oo dhaadheer ku soo galeen dagaalka sidoo kalena adeegsanaya rasaas aad u xoogan halka lagu soo waramayaa ciidamada Suudaan qudhoodo inay iska difaacayaan ciidamada Ethiopia oo markan weerara halka ciidanka Suudaanna difaacyo adag ay ku urureen iyaga oo doonaya in ay difaacyadaasi qasaare ku soo gaarsiiyaan ciidamada Ethiopia qasaaraha ka dhashay dagaalka guud ee maanta soconaya wili ilaa iyo hadda lama oga laakiin waxaa jira qasaare dhimasho dhaawac iyo burbur hantiyadeed iyo gaadiid la kala gubay saraakiisha dagaalka kala hoggaaminaysa labada dhinac guula ayay kala sheeganayaan halka Ethiopia ay sheegayso inay ku guuleysatay in ay dhulkeeda ka soo saarto ciidamada Suudaan iyada oo dhanka saraakiisha Suudaanna ay sheegayaan in halkaas ay uga soo baxeen qadida dagaal isla markaana saacadaha soo aadan ay dhigi doonaan ashiro lama iloobaan ah oo ciidanka Ethiopia ay ka sheekeeyaan inkastoo la raadinayay xal la doonayo in lagu xaliyo xiisadaha ka dhexeeya labadan dowladood ayaa haddana waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in ilaa iyo hadda labada dhinac aysan u hoggaansamin arintan ku aadan wada hadalada xilli dhinaca kalena dowladda Eritrea ay ka hadashay doorkeedii ku aadan ee taageeradii ay siinaysay ciidamada Ethiopia islamarkaana ee madaxweynahooda uu ku dhawaaqay ee arin dabarjab iyo niyajab ku ah ciidamada dowladda federaalka Ethiopia madaxweynaha Eritrea Siyaasa Fawaki waxa uu sheegay in aysan qayb ka ahayn dagaalka ka dhexeeya Suudaan iyo Ethiopia waxa uu hadalkiisa ku tilmaamay dhanbaal qoraal ah oo uu kala diray madaxa golaha haya ee talada dalka Suudaan Cabdi Fattaax al-Burhaan iyo ra'iisul wasaare Cabdalla Hamduuq waxa uu iska fogeeyay wararka sheegaya in Eritrea taageerayso weerarada Ethiopia ee ka dhanka ah Suudaan wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saale Maxamed iyo sidoo kale Yemani oo ah la taliyaha madaxweynaha Eritrea oo maalin ka hor booqasho ku tagay caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum ayaa dhanbaalo qoraal ah oo ay ka wadeen madaxweyne Afwerki u gudbiyeen Cabdi Fattaax al-Burhaan iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Cabdalla Hamduuq madaxweynaha Eritrea waxa uu fariintiisa ku sheegay inuu taageersan yahay midnimada xuquuqda dhuleed ee Suudaan wuxuuna dhanka kale ku baaqay in wadaxaajood nabadeed lagu dhameeyo khilaafka Suudaan iyo Ethiopia هذا القرار أهو أي وزارة دور فافين تيريتريا سوص عرتي كدي بوقشة دا وفديغة بوقان أي سودان وحا لغو شيغي إنو مدحوين أفويرك أموتشي سودان باهيدا لوقبو إن لغو حاليو قلافك لبادن ودن لنا عكالانا هذا القرار أهو كسو بحاي حفيزك رئيس الوزارة سودان أيا لغو شيغي إنو مدحوين هيريتريا كوبا قيسي دي لو هرمارين لها لونا حوجين لها حرير كالبادا ودن وحاكالي أولا تلمامي إن فرين تلسو غارسيير رئيس الوزارة حمدوك ومدحوين هيريتريا كو شيغي إن أيسان قيبك أهين حيسة ka taagan xuduuda Suudaan iyo sidoo kale Ethiopia. Afwerki waxa kale oo uu ku baaqay in xiisadda Suudaan iyo Ethiopia lagu xaliyo xal nabadeed oo loogu adeegi karo nabadda, deganaanshaha iyo amaanka mandiqada. Tan iyo bishii November ee sanadkii hore waxay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Eritrea dhowr jeer booqdeen magaalada Khartoum iyaga oo dowladda Suudaan ku boorinayay inay taageeraan howlgalka Ethiopia ee ka dhanka ah kooxda hubaysan ee Tigray TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga Ethiopia. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan waxay bishan Febraayo 2020-keedii ku eedeysay iyada oo aan magac dhabin Eritrea inay ciidamo u soo daabuleen deegaanka xuduudda
Suudaan iyagoo oo la saftay ciidanka Ethiopia. Hase ahaatee tani waxa ay dhabarjab weyn ku noqon kartaa dowladda Ethiopia oo mar haddii arinta dhulka loo aqoonsaday Suudaan inay leedahay oo Eritrea aqoonsatay taas ay ka dhigan tahay in Ethiopia ay ka niyad jabayso saaxiibtinimadii dhabta ahaa ee ay ka helaysay dhanka dowladda Eritrea. Haddaba dagaalada u dhexeeya Suudaan iyo Ethiopia daawadayaal wixii ku soo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markaati TV ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Allaah awood leh uu raali ka noqdo. Weli barnaamijkeena ayaad la socotaan ee markana bal aynu eegno. Ciidamada TPLF ayaa ku soo jimcaystay maanta deegaano ka tirsan gobolka Tigreega, gaar ahaan deegaano ku dhow magaalada caasimadda ugu ah gobolkaasi ee Maqale. Dagaalo culus ayay ku soo qaadeen fariisamo ay ciidamada dowladda federaalka Ethiopia halkaasi ku lahaayeen, waxaana lagu soo waramayaa in halka ay ka dhalatay khasaaro, dhimasho iyo dhaawac isugu jirta, waxaana waxyeelo ay soo gaartay sidoo kale dad rayda oo halkaa ka dhowa. TPLF ayaa la sheegay inay dileen ku dhowaad 10 ka mid ah ciidamada Ethiopia hal gaari oo nooca uraalkana ay gubeen, sidoo kalena waxa ay daqiiqado haysteen mid ka mid ah saldhigyada ciidamada Ethiopia ay ka baxeen halkaas oo ay ka heleen hub iyo saanad kale oo ciidan. Dowladda Ethiopia saraakiisheeda ku sugan Maqale iyo guud ahaan gobolka Tigreega wax faahfaahin kama aanay bixin dagaaladan, laakiin TPLF ayaa u muuqata mid dagaaladeedu oo dil u rogtay nidaamka ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo ay weerar gaadma ku soo qaadaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Ethiopia. Wixii ku soo kordhana dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Markana aynu eegno hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixinay maanta soo saartay waxa ay ku sheegtay in boqolaal qof oo rayid ah oo aan hubaysneyn ay ciidamada Eritrea bishii November ee sanadkii tagay ku xasuuqeen magaalada taariikhiga ah ee Aksum ee waddanka Ethiopia intii uu socday dagaalkii gobolka Tigreega. Hay'adda ayaa waxa ay ciidamada Ethiopia iyo kuwa Eritrea ku eedeysay inay geysteen dambiyo badan oo dagaal waqtigii ay wadeen dagaalka ay magaalada kula wareegayeen. Dowladda Ethiopia ayaanan weli ka jawaabin warbixinta Amnesty International, hase yeeshee Khamiistii ayay sheegtay in goor hore bilowday baaritaanka dambiyadii laga geystay gobolka Tigreega. Eritrea weli kama aysan hadlin eedeymahan. Dilal aan sharciga waafaqsaneen, duqeymo aan loo meeldayin iyo boob baaxad leh ayaa ka mid ah tacadiyada hay'adda Amnesty International ku eedeynayso ciidamada Eritrea inay ka geysteen magaalada Aksum kadib markii ay ciidamada Ethiopia gacan ka siiyeen inay dib u qabsadaan magaaladaasi. Warbixinta cusub ayaa muujinaysa tacadiyo iyo dambiyo la sheegay in ay magaaladaasi ka dhaceen intii u dhexeysay 19-kii ilaa iyo 29-kii November ee sanadkii tagay, xilligaasi oo ciidamada Ethiopia iyo kuwa Eritrea ay dagaal ugu jireen gacan ku haynta magaalada Aksum. Hay'adda Amnesty International ayaa cadeymo ka aruurisay dad ka badbaaday tacadiyadaasi oo ku sugan gudaha gobolka Tigreega iyo sidoo kale xeryo qaxooti oo ku yaalla dalka Suudaan. Amnesty waxay sidoo kale isticmaashay sawirro dhanka satellite-ka ah oo ay sheegayso in ay muujinayaan xabaal wadareedyo ku yaalla agagaarka magaaladaasi. Sida ku cad warbixintan, rabshadaha ayaa intooda badan dhacay 8-29-kii November xilligaas oo ciidamo ka socda dalka Eritrea sida la sheegay ay magaaladaasi baaritaan guri-guri ah ka sameynayeen iyago oo leynayay ragga iyo wiilasha islamarkaana si ula kac ah u tooganaya dadka rayidka ah. Magaalada Aksum ayaa ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka ismaamulka Tigreega oo xudun dhexaad u noqotay colaadda u dhexeysa dowladda Ethiopia iyo sidoo kale xubnaha xisbiga TPLF ee xukunka laga tuuray. Isgaarsiinta oo go'an iyo xayiraado dhanka isu socodka ah oo ka jiray gobolkaasi ayaa adkeeyay in si madax bannaan loo xaqiijiyo sheegashooyinka la xiriira colaadan, balse xilli colaadda gobolkaasi ay sii yaraanayso ayaa waxaa dhanka kalena soo baxayay warar ku saabsan tacadiyo iyo gaboodfallo ka dhana xuquuqul insaanka ee gobolkaasi ka dhacay. Dowladda federaalka Ethiopia ayaa si tartiib tartiib ah u qiranaysa qaar ka mid ah eedeymaha loo soo jeedinayo sida kufsi baahsan oo gobolkaasi ka dhacay. Hay'adda Amnesty International ayaa warbixintan cusub ee ay soo saartay ugu baaqday qaramada midoobay in ay baaritaan ku sameyso dagaalkii ka dhacay Aksum iyo sidoo kale in si shuruud la'aan ah gargaarka loogu ogolaado in la gaarsiiyo guud ahaan gobolkaasi. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka ee Markaati TV oo maanta idinkaga imaanayay istuudiyaha Markaati ee magaalada Ankara, intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doonno. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.